assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam yaa dhammaan ardayda saalsoftware aan aad ku jeclahay meel kasto aad aafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 34aad luuqadiina socotay MySQL. Waxaan ku ogi doonaa amarka la yihaahdo defaulty si u shaqeeyo, ama constraint defaulty sida u shaqeeyo ayaan ogi doonaa. Haddii leedmo defaulty, waxaan filayaa in luuqadaha computer science-ka ama IT-ga aad marar fara badan ku maqasheen, laga soo bilaabo ilaa iyo Windows 8-kii ilaa iyo haddeerto meelo badan baad default ku soo arateen. Default waa shayga asalka ah ama originalka shirkadda waxa soo samaysay ay ku tala gashay. Salaan, markaad barnaamijka Word-ka soo kicisid, daaqadda u horeysa ee kuku soo baxaysa ay Word start screen leedo, blankin document ayaa defaultiga kuu dooran, hadaa enter taabta kuu furmaya. Sidoo kale taabka faraha badan barnaamijka Word kuu leeyahay, home ayaa kuu dooran shirkadda kusoo dirtay. Taas ayaa marka waxaa leedahay default leedahay. Adigu haddaba seebaha adiguna default u samaynaysaa bal caawa aanu isla egno. In badan baad soo arkisay waxaasa default, waxaas default laga hayay adigu saa u samayn lahayd, bal aanu isla aragno database lagu samayn lahaa. Haddii aan leedno SQL default constraint, the default constraint is user waxaa loo isticmaalayaa to insert in lagu soo geliyo a default value into the column. Columnka in lagu geliyo qiimo default aan dhaqdhaqaaqayn in la geliyo ayaa loogu talagalay. Marka qofka defaultiga, marka qofka default la siiyo, yani option kale uu haysto, qofku wuxuu iska masixi karaa, wax kale ku bedelan karaa wey. Laakiin defaultiga waa wax qofka loo diyaariyay, ama shayga mar walba soo noqnoqonaya ayaa default laga dhigaa. The default value will be added all new records. Default value hadaan mar record default hadaan table ku xalisto, yani new record markasta record cusub ama la gelinayo, oo record waxa laga rabaa laga wada qof macmiil xogta dhameystiran, qofka ID-giisa, magaciisa, magaca B, telefoonkiisa, xogta noocaas dhameystiran markasta la gelinayo, sheegi default aad ka dhigatay defaultigiisu soo baxaya. If no other value is specified, iyadoo kuwa kala cadayn waaye qaabkee marka default hawshu u dhacaysa. Waa kan tusaale lagu siinayo maxaa default SQL kan soo socda. Create SQL kan waxaa buuri doonaa a default constraint baabuuro in the city magaalada columnka magaaladooyinka, when the person table script ka tirada la abuurayo. Oo maxaa la yiri, bal u fiirso maxaa la yiri, haye create table persons. Table kan persons in badan baan tusaale kusoo bixinayaa, yacni aad u customer isba ka dhigan kartaa, student buu ku noqon karayaa, employee buu noqon karayaa, waxaa rati buu table noqon karayaa. Marka waxaan wada garataa intan kaliya ku cusub. Marka waxaa la city, haye farger 255, haye default magaalada ayaa laga dhigtay. Markasta qofku uu niyi ku dhufto damac inuu qofka ID-giisa, magaciisa, waxaan xareyn gelinayo magaalada waa iska qoran tahayo, magacan ayaa magaalada automatic ugu qoran usoo baxaya. Marka default waxa laga wada marka waa kaas shay kas, markasta kaas ayaa soo baxaya. Marka luuqadahana way ka simidaysan yihiin core syntax-ka MySQL, SQL Server, Oracle, MSXS, intuba isku syntax isku si ayaad marka aad u isticmaalaysaa yaleer. The default constraint can also be used into the insert system value by using functions like getDate. Function getDate ahna, oo functions cashar gaar ayaan ku sharaxi doonaa haddii aad leedmee, waa laga dhigan karaa. Waa darka maxaa leeyahay create table orders baa leeyahay, table orders la buuriyay, order ID, order number, BID, integer, order date ayaa leeyahay. Date default getDate. Maxaa laga dhigan kan qaba? GetDate waa function shaqeysa tahay inuu date ka computer-ka uu yahay maanta inuu soo akhriyo. Markasta waxa la dalbanayo qofka waxa la rabaa inuu u soo qabto ayaa la rabaa date-ka maanta wuxuu yahay. Taas ayaa marka waxa la leeyahay waa get default. Oo tusaale haddaan ku siiyo branch cookbook aad aanta soo kiciyo, tusaale ahaan aan cookbook soo istaaro, arday aan filayo inay aad u yaqaanaan cookbook-ga, bal u fiirso. Haddaan barnaamijka soo kiciyo, waxa laga yaabaa ardaydu aan rajayn si waxaan u yaqaanaan. Marka hadda customer istaago, tusaale ahaan iraahdo inter sales receipt, waxaan iibinayaa cash ku iibinayaa, aan ku dhufto badhankaas, u fiirso. Badhankaas markaan riixay waxaa soo kacaya foomkii. Foom markuu soo kaco, bal halkan u fiirso markaa maxaa isaga yaala. Bishii lixaad 8/2017 waa xilliga casharkan aan duubayo, saacadda kombyuutarka halkan hoose taalla, bal u fiirso. Suma jidid, waa bishii juun baan joogaa 8/2. Saa darteed markaa foomkani hore ay ku socday. Marka waxaa laga yaabaa in ardaygu isweydiinayay, ardaygii dee maskaxdiisu ay shaqaynaysay markuu meelaha kuwiibuga marayay, wardaydkan muxuu ku gartay, seebu u soo akhristay. Haddaan hadda daaqadan xidho, kan keliya maaha foomka invoice-ka haddaan ku dhufto customers, aan iraa create invoice ku dhufto, waa lamid markaa date kasoo akhrisanaya. Marka waa this is a default loop, marka waa kan wey. Marka koodkan get date ayaa default ah, oo date-ka maanta soo xal ku stooriya. Qofka option buu markaa haystaa inuu marka date iska bedelo yiraahdo maanta is date maaha, bisha waa 9 oo kale, ama inuu yiraahdo xisaabta waxaan gashanayaa bisha 5-teedii, isaga choice iska leh. Markaa defaulting markan lagu sharaxayo muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda weyn ayuu leeyahay, oo ah qofkii user-ka inuu barnaamijka ka caawiyo
وحشي مركز صانع نغني لو بهاي إنه سوق عاوية مركز عم فيلي مركز إن الفكشن قد يدنا المركز إلي فانتي إيا أرقى ديفولت سوش غني ديفولت مركز عاوية شاي مركز تا قفكو وو بهاي أيا ديفولت لو غرقيا لكن قفكو يستغى يا وحي بتبدل يوحو دونا كرين كري مهمة ديفولت مركز لقلي هاي وإن تاسوية سيف يعانو دفانتين رجينيا لنكن حاوية وآلتر oo isagu waxa weeye shay oo hore u jiray ama database hore u jiray ama table jiray seeban column-yada qaar aan default uga dhigaya marka waa this already created waa table hore u jiray isna MySQL haduu yahay sidan ayuu qormayaa ayaa lagu leeyahay syntax-kiis waa kan alter table versions then alter city set default ayaa laaraysa magaalada aad rabtid magacan magaalada aad ku bedelaysa hadii aan rabo SQL server isticmaalayo ama MSXna xaaladu way isbedeshay alter column ayaa meesha soo galay meesha city ay ayaa alter column ku biiraya dabada city set default magaci magaalada ay gelisabka iska ilaalisa indexka luqadahan ay ku kala duwan yihiin oracle kimaanta uu ka duwan yahay waji kale ayuu la yimi isna wuxuu qaatay maxay alter ba qaadan maayo wuxuu waxaanu baahanahay modify ba isaga loo raayay modify bedel city default marka saddexdii luqadood ba ama afarti database markan casharkan labadan kaliya ayaa isku sharci noqday SQL server iyo MSXS laakiin MySQL kan gaar buu ka noqday oracle kan oo markii ugu horeysay oo kuwan ka dhaxbaxaysana oo gaar u buxo waana casharka defaultiga ayu gaar u baxay intina ilaa hadda 10 aynu soo wadnay waahay waan si soconayaa ila socod drop default hadii defaultiga laga tooriyo meeshana MySQL ku sharci ayuu qaatay oo qaabkaas ayuu baxayaa oo alter city drop default ayaa loo oranaya laakiin SQL server iyo oracle iyo MSXS iyagu qaabkan ay qaateen oo alter column ayaa soo galay saa darteed markaa amarka drop kana saddexan luqad isku sharciye noqdeen MySQL kana sharci gaar ayuu noqday oo syntax ka duwan ayuu noqday marka waxaan isku dayay casharada coding ka ah ee MySQL ama SQL server dhamaan la isticmaalo inaan mid kasta soo qaato hadii aan horta adigo oo mid kasta ardaygu ama qof kasta programmer oo database sameynaya marka baahi qabato inuu ku xaliyo waayo waxaan ogahay in caqabadaha arimahani ay qofka ku yimaadaan oo qofka programmerka xameeyay waxa la yaabaa inuu concept-ka inta hore kaliya galanayo dabeedna hadhowto waa weyn ka markay gasho in xaaladu ku adkaan karto ama Google-ka markay raasin laha saa darteed marka hal cashar isku dayimaa inaan ka boodo hadii la idmo oo ku saabsan coding-ka la isticmaalayo SQL server ama MySQL ama Oracle ama Access iyo wixii la mid ah database ku sameysan ardayda marka waxaan rajaynayaa marka aad fahantay nuxurka casharkan si loo sameeyay inaan ku tusay si loo bedelay inaan ku tusay si loo saaray inaan ku tusay ayaan rajaynayaa hadii ay jiraan wax aadan fahmin mar walba waxaan kulan ku celcelinayaa cashar ka soo dube fadlan email ka shirkadda ay leedahay hortaada yaala ama barta facebook aan ku leeyahay page ka facebook aan ku leeyahay oo isna hortaada ka muuqanaya ayaad igu soo diri kareysa casharka aadan fahmin laakiin waxaan ka doonayaa adigu inaad casharka isku daynaad fahantid markaad fahantid inaad marka shaqo badan gelisid wax sameysid dabeedna aan midhaha ardayga inaan ka arko ayaa markaa rajaynayaa in ka soo yimid hardiga ardayda marka samira hardiga soo dirtaa ee aan commentiga ku celiyo ee soo shaqeeya mar labaad aan ku celiyo soo shaqeeya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waan u hambalyeynayaa programming language kuna samirkaas ayaa wax lagu sameeyaa marka wax soo dirta lagu celiyo marka dambe waan soo bandhigayaa waxa soo qabtay hadii aad laydmo ha aajisin ha isdiibin ha isoran macallin wax fiican baad soo qabtay macallinka muxuu kugu soo celiyay oo ku yiri waxa soo bedel adiga ayay waxtar kugu tahay aka cusanaya marka arday inaad casharadan adiguna aad share taabatid like saartid comment ka bixid subscribe ku dhufataa hanay subscribe oo youtube ka si ay casharada dhamaan kugu soo dhacaan ardayda walaalaha ay u baahan ay casharadan ay u gaaraan dhamaantiin waan salaamayaa meel aad joogtaan ba inta xisadda tii ku xubti kulmi doonaan aniga teamka saaras isku duuban waxaan dhaleynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.